kobaca iyo horumarinta arrimaha bulshada waa lafdhabarta koowaad ay bulsho ku horumarto. Ururka qorshihiisa koowaad ee horumarinta iyo dardargelinta arrimaha bulshada ee Hage ayaa tartan aqooneed u qabtay 20 iskuul oo ka mid ah dugsiyada gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda tartan aqooneedkaasi maanta ka qabsoomay Hotel Doro ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiinta ururka horumarinta ee Hage oo faahfaahin dheer iyo ka bixiyay muddadii uu socday tartankani. Ururkan ugu horeyn waa urur ka dhisan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa urur wadaniya oo ay ku midoobeen dhalinyaro ku sugan gudaha magaalada Burco. Ururkan wuxuu u taagan yahay inuu arrimo fara badan bulshada u qabto. Wuxuu heegan ugu jiraa horumarinta ummadda, gaar ahaan shacabka reer Burco ee gobolka Togdheer. Ururkan waxaa la aasaasay 29kii bishii 9aad 2016. Waxaa lagu aasaasay xubno kooban oo tiradoodu ay aad u yartahay. Waxa ay ahaayeen xubnahaasi waxaanu kulan isugu keenay 20 iskuul oo ka socda gobolka, annagoo ku midaynay ama ku qiimeynay hadba waxbarashadooda. Waxaanu u qabannay tartan ku saabsan hadba waxa ay bartaan iyo hadba aqoonta waddankooda ay ka haystaan. Annagu hadda awoodda saaraynay aqoonta diiniga iyo aqoonta dhaqanka. 20-ka iskuul waxay mareen baratan weyn, waxa uu ahaa tartan xirfadiisa leh. Culays bay dareennay markaas, waxaanu jaansu qaadanay. Waxay samaysmaada wax ragnagu jacay rabina aqbali way rumoobeen. Jaan waxaan ku qaadanay inaanu hawshaas sidii u fiicnayd aanu fulino. Waxaanu markiiba xooda saarnay inaanu qabanno isti hawl gallo istuuladiya gobolka bareefad iyo dawli dhammaantood. Gesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a macalimiintii dugsiyadii ka qayb qaatay tartanka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani. Intaa tartan ku socday 8 su-aalood baa la weydiiyey averageka, waxaa intaa raacayay jawaabaha la diyaariyey waa 320 jawaabood. Waxa la gartay haddii dib loogu noqdo iyo waxa ay garan waayeen aad iyo aad iyo aad ba u yaryihiin. Sanadkan ugu dambeeyana waxaa xaq u yeeshay oo asnil way mudan yihiin ururkan Hage oo isagu aan isleenahay waa markii ugu horreysay aad abaarteen inaad u dhiibtaan urur khuseeya. Maxay toolay barnaamijkan aan wadano? Runtii waxaan shaki ku jirin barnaamijkan iyo faa'iidadiisa uu u leeyahay bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan. Shaki kuma jiro, wax iska cad oo iska muuqanaya. Taageera qulqulchoog iyo qurbijoogna waxaan leeyahay war ururkiiyo ha la taageero barnaamijkan ay wadaan. Waxay noo muhiima gobolka Togdheer inuu tartamo, aqoonta ku tartamo. Anagu dugsiga Faarax Omar waa markii saddexaad aanu ku qayb gallo tartankan oo maanta inoo qabtay ururka Hage. Maalintii koowaad waxaanu ku hadhnay wareegii labaad, maalintii saddexaadna waxaanu soo gaadhnay afar dhamaadka, maantana labaanu taagannahay. Khaasatan waxaan salaamayaa ururka Hage. Insha allah wuu hagay bulshadii, khayrkuu ku hagay. Waxaan u rajaynayaa intaas kasii badanna inuu sii hagi doono. Haddaad tihiin maamulka iyo xubnaha rag iyo dumarba leh ee ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Burco iyo maamulka waxbarashada sida gaarka loo leeyahay. Waxaa runtii aan sharaf iyo aanigaan kasoo qayb galo munaasabada runtii aad iyo aad u qiimo badan in intaasoo iskuul loo qabto tartan runtii wax fudud maaha. Ururka Hage maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisaba ugu mahadnaqanaa runtii, waana urur runtii magaca ustaad ka garanaysa. Saddexda iskuul ay kasoo baxeen waxaan leeyahay saddexda guulaystay iyo inta kale wuxuu aanu filnaa wax qaba inay guulaysteen. Waxaweye maanta haddii ay saddex soo baxday waxaa laga yaabaa kuwa kalena inay sanadka dambe haddii ay ka dhigo ayaguna ay soo baxaan. Run ahaantii munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad iyo aad u farxada ah. Waa munaasabad ku soo beegantay xilligii loo baahnaa bishii Ramadaan oo dhammaada. Maxamed Xasan Diiri iyo Maxamed Chokar, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.